guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay shaaciyeen natiijada xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Awdal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaan jimco wanaagsan dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 4 bishii 6 oo maalin jimco ah, waxaan ku dhawaaqaynaa doorashada golaha wakiilada ee hordhaca ah ee gobolka Awdal xubnaha ka soo baxay. Aniga oo ka duulaya qodobka 130-aad faqradihiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha xeer nambar 19/2020, aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran oo ay leedahay ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, aniga oo tixraacaya isugeynta natiijada codadka ka yimid 4 degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan guddoomiyeyaasha Komishanka Qaranka ee degmooyinka gobolka Awdal, markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada 3 xisbi qaran ee heer gobol, kuwaas oo ay ansixiyeen, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka Awdal oo u dhigan sidan soo socota. Wadarta guud ee ka codaysa gobolka Awdal waa 93,320. Waxaa idiin soo gudbi doonaa 93,320 3 xisbi siday u kala heleen tirada. Xisbiga Ucid wuxuu helay 19,092 cod. Xisbiga Kulmiya wuxuu helay 73,360 cod ayuu helay. Xisbiga Wadani waxa uu helay 33,793 cod ayuu helay. Waxaan idiin yeerin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta 3 xisbi qaran ee gobolka Awdal, mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona hadii la yidhaahdo. Xisbiga Ucid waxa uu helay 3 kursi buu helay. 3 kursi ee uu helay waxaa ku guuleystay Cali Xaamud Jibriir Faarax nambar 1, nambarka 2 Jimcaale Axmed Cilmi Yuunis, nambarka 3 waxaa ku guuleystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame. 3 kursi ee xisbiga Ucid 3 ayaa ku guuleystay hadii la yidhaahdo. Xisbiga Kulmiye waxaa ku guuleystay 5 xubnood ayaa ku guuleystay kuraastoodii, waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Cali Xuseen Nuur Beegsi, ka 3 waa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale. Ninka 4 waxa weeye Fuad Axmed Diiriye Faarax. Nambarka 5 waxaa galay Maxamed Xuseen Mayrane. Xisbiga Wadani waxa uu ku guuleystay isaguna 5 kursi ayuu ku guuleystay oo ah kuraasta gobolka Awdal. Waxaa ka mid ugu horeeya Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Nambarka 2 waxa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali. Nambarka 3 waxa galay xisbiga Wadani Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirene. Nambarka 4 Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Nambarka 5 waxa galay Mukhtaar Xasan Mayrane. Kuraasta sida lagu kala guustay waxaa lagu guuleystay 11 kursi. 2 kursi ee kale waxaa lagu helay waa fraction-ka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga Ucid oo ugu horeeya Nuur Cismaan Guuleed Warsame, waxaa ku soo galay fraction-kii buu ku soo galay. Ninka leedaa Mukhtaar Xasan Mayranana kursiga 2 ee fraction-ka ayuu ku soo galay. Wabillaahi tawfiiq. Wa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, magaalada Boora. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.